kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furo wararkii ugu dambeeyay madaxweyne farmaajo oo guulo weyn ka soo hoyay dalka kenya islamarkaasina meel cad ugu soo haray madaxweyne uhuru kenyatta islamarkaasina shacabka soomaaliyeed laba arrin oo aada muhiim ugu ahaa islamarkaasina kasoo dhameeyay hase yeeshee dacwadii badda uu madaxweyne farmaajo ku sheegay in ay uu ku kalsoon yahay dacwadda maxkamadda adduunka ay taallo hase yeeshee guushii madaxweyne farmaajo ayaa lasoo saaray islamarkaasina warbixin ay soo qortay filla soomaaliya ama muuqaalla khudbadiisa ka mid ahaa ayaan soo koobaynaa daawadayaal subscribe saar oo gambeelka furo madaxweynaha soomaaliya ayaa war ka soo saaray kulan nairobi uu ku yeeshay madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha kenya uhuru kenyatta hase yeeshee war saxaafeed halkaasi kasoo baxay laakiin waa guul aada u muhiimsan maadaama dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo oo shacabka soomaaliya laba arrin oo dhib ku aheyd islamarkaasina ka dhameeyey madaxweyne uhuru kenyatta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay dhigiisa dalka kenya mudane uhuru kenyatta oo ku saabsan oo uu kusoo booqday hoyga madaxweynuhu uu ku degan yahay magaalada nairobi hase yeeshee uhuru kenyatta ayaa kusoo booqday hoyga uu degan yahay madaxweyne farmaajo labada madaxweyne oo iska xog wareystay xaaladda amni iyo siyaasadda ee gobolka xiriirka labada dal iyo fursadaha iskaashiga ee labada shacab ee deriska ah islamarkaasina walaalaha ah hase yeeshee farmaajo iyo ninkii lagu magacaabo uhuru kenyatta ayaa ugu horeynba isku salaamay brother iyo warran brother see tahay brother ma fiican tahay uhuru kenyatta oo ayaa laga dheehan karay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka madaxweyne farmaajo islamarkaasina hamuun oo u qabay hase yeeshee farmaajo oo si weyn usoo dhaweeyey madaxweyne farmaajo ayaa shir jaraa'id oo ay wada jir u qabteen madaxweyne uhuru kenyatta waxa uu uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka kenya martisoorka iyo soo dhaweynta dhiiran ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ka qayb galay shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarinka qara ee qaramada midoobay islamarkaasina danaha gaar ah lagu fiirinayay madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in dacwadda badda ee taalla magaalada maxkamadda badda maxkamadda cadaaladda ee taalla badda badda muranka dhalisay islamarkaasina ee taalla maxkamadda cadaaladda adduunka aysan wax saameyn ah ku yeelin xiriirka wanaagsan ee labada dal ayna soomaaliya iyo kenya ka dhexaysa dano badan islamarkaasina oo wadaag ah islamarkaasina faa'iido u leh labada dowladood iyo labada shacabi walaalaha ee deriska ah islamarkaasina in muddo ah isku baahnaay hase yeeshee ay tahay mid aan marnaba go'i doonin dhankiisa madaxweyne uhuru kenyatta ugu mahad celiyay madaxweyne farmaajo iyo wafdigiisa ka qayb galay shirka nairobi isagoona tilmaamay in ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee deriska islamarkaasina ay wax badan doonayaan inay iminka isla kaashadaan labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la fududeeyo isu socodka labada shacab diblomaasiyiinta ama ahaatee safarada loo soo celiyo diblomaasiyad tooska ah ee nairobi islamarkaasi duulimaadkii tooska ah lasoo celiyay nairobi to muqdisho iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ay dal kugalka kenya ka qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi hase yeeshee waxaa la leeyahay in iminka wixii ka dambeeya dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed ay si toosa garoonka diyaaradaha ee jomo kenyatta ugu qaadan doonaan fiisaha dalkugalka islamarkaasina si fiican loo fudayn doono dhinaca kale waxaa aada loo warsugayay ama aada loo maaragtay dhegta loogu taagayay ee ahayd in dadka soomaaliyeed markii ay nairobi u socdaan lagu baari jiray wajeer islamarkaasina fayl iyo rafaad badan loo mari jiray ayaa iminka waxa uu leeyahay madaxweynaha uhuru kenyatta hadda wixii ka dambeeya taasi ma jiri doonto muqdisho to nairobi toos ayaa jiri doonto hadduu alla yidhaahdo dhinaca kale madaxweyne farmaajo ugu mahad celiyey dowladda kenya in arrintan ay aada ugu faraxsan yihiin ummadda soomaaliya islamarkaasina ay kaga mahad celinayo madaxweyne uhuru kenyatta dhinaca kale wasiire cawd oo sharaxay kulankii madaxweyne farmaajo iyo uhuru kenyatta wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed ciise cawd ayaa faahfaahinno ka bixiyay kulankii ay maanta magaalada nairobi ku yeesheen madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha kenya uhuru kenyatta cawd oo waraysi siiyey v o eda ayaa ku adkaystay in la isku raacsan yahay labada dal ay xiriir wanaagsan yeeshaan iyo oo kiiska maxkamadda i c g uusan wax saameyn ah ku yeelan xiriirkooda islamarkaasina labada shacab loo daneeyo oo ay faa'iido ka wada helaan
kiiska badda wuxuu jirayaa maxkamadda ICJ madaxweynuhuna si cad ayuu u sheegay waxaana lagu heshiiyey in xiriirka labada dal la soo celiyo iyada oo arrin badana aysan saameyn ayuu yiri cawad oo wax laga weydiiyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ee Farmaajo ogolaaday in kiiska ICJ laga gaaro xal ay ku wada qanci karaan labada dal ayaa sheegay in taasi aysan jirin hase yeeshee wax saliraad la aysan ahayn aniga waxaan ahay dhiga wasiirka arrimaha dibadda Kenya marka waxaa isweydiin mudan maxay Soomaalidu u rumaysanayaan hadalka wasiirka Kenya oo aysan u rumaysan wasiirka wasiirkooda ayuu yiri Mr. Cawad hase yeeshee Mr. Cawad oo si weyn ugu ololeeya in maareynta badda Soomaaliya ay gacanta dawladda Soomaaliya soo gasho asa waxa uu leeyahay maxaa loo rumaysanayaa wasiirka arrimaha dibadda hadalka uu yiri ee Kenya oo aniga oo Soomaali ah lay rumaysan karin hadaba warkaasi wax kama jiraan ayuu yiri halka naga daawanaysan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xasaasi ah waxa la filayaa barida in banaanbaxyo xoogan oo lagu soo horjeedo dawladda federaalka Soomaaliya ay dhacdo hase yeeshee taasi ayaa la leeyahay inay suurtagali karin oo ciidamada booliska ayaa heegan la geliyay ciidamada booliska ayaa laga yaabaa barida in meel kasta la dhigo oo la leeyahay barida waa kii banaanbaxa ugu weynaa isla markaasina dawladda Farmaajo dadka ka soo horjeedo isla markaasina aad ugu mucaaradsan ay banaanbixi doonaan hase yeeshee waxa laga yaabaa halkaas inay barida ay ka dhacdo qalalaas aad u weyn dhinaca kale haddii aan u jaleeco madaxweyne Farmaajo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhan waa shaqo doon isla markaasina waxa ay doonayaan markii halkaas ay ka qayliyaan in la yiraahdo kaalaya ama la hadlo taasina waa mid siyaasadda ku cusub ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa ka hadlay siyaasiyiinta horjeedka ku sugan ee ay joogo magaalada Muqdisho isla markaasina ay horkacayaan inta la ogyahay labadii hore ee madaxweyne asigoona carabaabin magacyada siyaasiyiinta ayaa waxa uu leeyahay waxa ay doonayaan waa shaqo doon isla markaasina idaacadaha iyo Facebook ayay ka qaylinayaan madaxweyne farmaajo waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi oo dhan ay yihiin shaqo doon sidaasina ay ku mucaaradayaan dowladda iminka jirta hase yeeshee ay soo dhadhamiyeen kursiga iminka ama talada ay u doodayaan ee hore u soo dhadhamiyeen siyaasiyiinta banaanka taagan ee hortaagan idaacadaha iyo Facebook-yada oo ka qaylinaya kulligood waa shaqo doon oo waxay yaqaaniin wixii ay soo dhadhamiyeen maalin walba waxba la beddelaa oo in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aan laga faa'iidaysan qaarna waa aamusan yihiin qaarna dagaal ayay ku jiraan oo lugaha oo lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ay hayaan hebel waa qaylinaya ee bal ha loo yeero waa caqabad badan waa caqabad dad badan ku baraarugsan yihiin ayuu yiri madaxweyne Farmaajo isla markaasina asigoo ula jeedo madaxweynayaashii hore ee maalin dhaweyd ka qaylinayay idaacadaha dalka Soomaaliya Farmaajo ayaa siyaasiyiinta maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka hadlay oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ku tilmaamay kuwa xanaaqsan oo maamulkiisa ka soo horjeedo isla markaasina doonaya in filla Soomaaliya lagu casumo oo rabo in waawaan halkaas lala galo hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad aad u awood badan isla markaasina wax walba oo khilaaf xalinaysa hase yeeshee waxa ay doonayaan shaqo doon isla markaasina la rabo in markasta loo yeero waxa uu sidoo kale sheegay in caqabada weyn ay dowladda Soomaaliya ka soo wajaheen dalalka dariska ah Soomaaliya maamul goboleedyada khaliijka carabta iyo meelo kale oo badan hase yeeshee intaasoo idil ay u baahan yihiin in la xasiliyo maamul goboleedyada ayuu ku eedeeyey inay isku dayaan in la wareegitaankooda awoodda dowladda dhexe iyagoo adeegsanaya dowlad dariska ah sida uu hadalku dhigay madaxweyne Farmaajo Thank you.